ra-isul wasaare ku-xogeenkaan wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka ethoobiya dhamago maconon ayaa sheegay in dowladdu ahmiyadda ay siineyso howlaha dib u soo celinta nabada dalka madaxweynaha mexico oo la hadlay warbaahintaas isagoo ku guda jira shir jiraayid oo uu ku qabtay aqalka loogu arrimiyo dalkaasi ayaa ka cosasay dhigiisa maraykanka inuu joojiyo maalgelinta kooxaha mucaaradka duhur wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka duhurnimo ee muuqbahiyaa shakaal t v xilli tabinteena wareedna wuxuu warku idinka soo gaarhayaa daawadayaal xaruntayada dhexe ee magaalada nijigjiga inta uu warku hawada ku jirana wxaaidi qaada dhigi doon anigo axmed maxamuud cusmaan axmed maxay tahay ahmiyadda ay bulshada u leedahay saxaafada xorta doorintelig ayay warbaahinta xorta ka qaadan kartaa hormarka bulshada aynu isla eegno warbixin umuurta ku saabsan maanta wa waxaynu joognaa waa sadedii may waxay ku beegan tahay maalin ay u qoonday golaha guud ee jamyada qrmaha ka dhaysa e, maalinta xoriyada e, warbaahinta e, aduunka da waxaa kulankii golaha guud ee mada qramaa ka dhaxaysa sanadk ayaa la isku waafaqay lakin fikradu waxay ka timidaa layidhaahdaa E, forum ama gole kulan oo waddanka naamiibia oo xiliyadii xoriyadda uu ka qaatay qa qa ahayd konfur africa e, lagu qabtay ayaa qeyb kamida e, forumka ama golahaas naamiibia lagu qabtay waxaa e, e, la, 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 e, e, ka mid ahaa in xoriyadda warbaahinta la xasuusto oo loo sameeyo waqti markaa laba sane kadib ayaa golaha guud a jamcyada qroma ka dhexaysana uu ansixiyey badanaa markaa sanad walba waxaa qaban qaabisa oo u samaysa astaan sanad walba ay yeelato ee hay-adda dhaqanka iyo syniska jamciyadda quromaa ka dhexaysa layidhaahdo unaska la yidhaahdo ayaa inta badan u qaabilsan marka muddo sodon sanadooda ayaa arintan lasoo qabanayay iyada oo xeerkii guud jeneva heshiiskii lagu galay aoidank oo dhigayay xoriyadda iyo ilaalinta xuquuqda bani aadamka laga soo dheeganayo qodobkaas e, marka muhiimada uu leeyahay waxa weeyaan in la xasuusto ama la ogaado muhiimadda ay leedahay warbaahintu ay leedahay iyo dadka ka shaqeeya ee ragyo dumarbaleh ee caalamka ku kala baahsan in lala xuso dhibka ay u maraan macluumaadka ay soo gaarsiinayaan dadka u baahan ama wararka aybaahinayaan ama filmad documentariyade ay samaynayaan ama xogta faraha kala duwan ee ay soo ururinayaan marka cida baahida u qabtay waxa weyaan xogtaas inay hesho ama macluumaadka ama wararka ay ogaato waa dadkii aduunka cida soo ururinaysaan waxwya cidii warbaahinta leqeybaheeda kala duwan idaacad hadii ay noqoto journal hadii ay noqoto websaite haday noqoto telefishino hadii ay noqoto iyo hadii ay noqoto kuwan baraha bulshada ee warbahinta digitalk la yha haday noqotoba in marka talgmrka e, e, warbaahinta waa lagu kala duwan yahay e, herarkeeda iyo xoriyadeda iyo sida ay tahay aduunk wuu ku kala duwan yahay oo meelo waxaa llaga la yaaba in qawaaniinteedu ay dhigayso ilaa heer ina xoriyadeeda aada loo ogolyahay meelana si dhexdhexaada loo ogolyahay meelana la ogolyaha kliyanidaamka halka marka ka jira dowladda ka jirtay nidaamkeeda kaliya in lagu ogolyahay waxaay iyada doonayso un in la baahiyo wixeeda uun maaragta la sheego saas marka taa iyada oo ay waajib tahayna xeerarka iyo shuruucda waddan kasta u yaala inay warbaahintu ilaaliso oo ay dhowrto oo ay ilaaliso inaga marka xagga ina loo soo noqdo waxaan u malaynayaa waa sanadkii afraad ama sanadkii saddexaad ee la xuso xusus muuqda lagu qabto caasimadaha gobolada iyo caasimada weynee federaalka adisabaaba lagu qabto intii isbedelku dhacay kadib umbaa laqabtaa ka hor lama aban jirin de lamana xusi jirin warbaahin intay heerkay doontaalegaate xoriyadeedu la egtahayna de waayada hore lama ogolayn marka sidaa awgeed ayaa imika loo qabtaa iyad oo maaragtay la adeegsanayo hayado kaleda duwan ama ha noqoto كلية ده محن كده هذا لغو برتو صحافة علم الصحافة لغو برتو هالنقطة أما هالنقطة أورورا ده هالنقطة أما هالنقطة هي أذاه ورباهين يدي دلك بكت شري إن أو رئيس الوزراء كحجين كأنا وزير كأريمة هدي بده دلك يتوبيا أي شيء جيني دولة دو أهمية ra-isul wasaare ku-xigeenkaana wasiirka arrimaha dibadda itoobiya ayaa kala hadlay madaxa hay-adda horumarinta midowda afrika hnodasba kaleh dood diiradda lagu saariyo fulinta baraamijyada horumarneed ee midowda afrika iyo doorka waddamada ay ku leeyihiin ayu maser damaga moconon ayaa u sheegay barnaamijyada horumarneed ee eh, midowda afrika inay gacan ballaahan ka geysan doonaan dadaalada lagu dhimaya saboolnimada afrika waxaana xaqiijiyeen in itoobiya ay sii xoojin doonto taageerada ay siiso hirgelinta barnaamijkan horumarneed rdmagamokonon ayaa warbixin guudo ku saabsan xaaladda guud ee dalka etoobiya kasiiye madaxa fulinta wuxuuna sheegay in xukuumaddu ay fiiro gaar ah u leedahay nabadaynta iyo dib u soo celinta waxauu sidoo kale ka codsaday ra-isul wasaare ku-xigeenkaan wasiirka arrimaha dibeddu madaxa hay-adda horumarinta midooda africa inay sii wado howlaha horumarneed ay ka wado qaaradda noris bakale oo ah madaxa hayadda horumarinta afrika ayaa sheegtay in barnaamijyada ay kaalin muhiima ka qaadan doonaan xaqiijinta qorshayaasha horumarneede ee ajendaha midowda afrika ee labada kun iyo lixdan iyo saddexda

xogayaha guudiga qaramada midoobe ayaa sheegay inay aada muhiim u tahay xaaladda colaadeed ee ka jirta gudaha dalkaasi inaysan ku faafin meel ka baxsan xuduudaha dalkaasi isagoo dhanka kalena sheegay inay wiiqayso nabadda iyo dimuquraadiyadda geeska waddanka suudan waxaa gelgelay rabshado tan iyo shan iyo tobankii abriil u dhexeeyey hogaamiyaha dhabta ee dalkaasi cabdalla fatax cal burhaan oo ah taliyaha ciidanka caadiga iyo ku-xigeenkiisa maxamed xamdaan degalo oo taliyo u ah ciidamada deg dega ee loo yaqaano aaresefta oo isaga taageersan labada nin ayaa horay ugu heshiyay dhowr jeer oo xabad joojina balse dhammaan maynan noqonin kuwo dhaqangala tobannaan kun oo qoof oo sodaniisa ayaa uga gudbay waddamada lajaarka taasina waxay sare u qaaday cabsida laga qabo in dhibaatada binuaadantinimo ay ku habsato guud ahaanba gobolka wasaaradda arrimaha dibadda ee koonfurta suudan ayaa talaadadii ku dhawaaqday in dhinacyada dagaalamaya ay ku heshiiyaan mabda'ahan toddoba maalmood oo xabad joojin ah inta u dhaxaysa mey afarteeda ilaa iyo mey shan iyo tobankeega laakiin labada dhinac ee dagaalamaya midna si rasmi ah uma xaqiijin xaaladda hadda jirta gebi ahaanba waa waxaan la aqbali karin xaba joojin waarta ayaa loo baahan yahay inay dhacdo waxaana saaas warbaahinta u sheegay antonio godres waxa uu sheegay inuu aadugo walaacsanyahay xaaladda kusoo qulqulaysa dalalka deriska ah oo ay ku jiraan dhibaatooyin siyaasadeed iyo kuwo colaadeedba kadib gaar ahaan waddanka jaad etoobiya iyo sidoo kaleba koonfur suudan dhanka kalena qaramada midoobey ayaa sheegtay in dagaalada ka socda suudan ay ku barakaceen in ka badan afar boqol iyo soddon kun oo qof boqolaal qof oo kale oo laga soo badbaadiyey dagaalka suudan ayaa gaaray dalka sacuudiga sacuudiga iyo diblomaasiyiinta midowda yurub ayaa ka wada hadlay khilaafka suudan madaxweynaha dalka mexico oo la hadlay isagoo ku guda jira shir jiraaydo uu ku qabtay aqalka loogu arimiyo dalkiisa ayaa dhiggiisa maraykanka ka codsaday jow berdon inuu joojiyo taageerida kooxaha xag jirka a ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka mexico madaxweynaha dalka mexico ayaa dhigiisa maraykanka jo biidhen ka codsaday in hay-ada mareykanka ee horumarinta caalamiga ah ee loosoo gaabiyo u sid ay joojiso dhaqaalo ay siiso kooxaha cadowga ku ah dowladiisa sida kuwa cad warqad loo soo bandhigay warbaahinta madaxweynaha dalka mexico andres manuel labisma uusan caddayn kooxaha reer mexico ee maraykanku uu ka joojinayo maalgelinta balse wuxuu horay ugu eedeeyey dhowr hay-adood oo warbaahin ah inay qeyb ka yihiin dhaqdhaqaaqa muxaafid ee ka jira dowladiisa dowladda mareykanka gaar ahaan inkasta oo ayha mudda maalgelinaysay ha-ado si cad uga soo horjeeda dowlada sharciga iyo kuwa aan sharcig ahayn ee aan matalo ayuu ku yidi warqada tan waxay si cad u tahay faragelin kasoo horjeeda sharciga caalamigaah iyo xiriirka ka dhaxeeya dalalka xortaah iyo waliba kuwa madaxa bannaan warqadan ayaa ku baaqaysa faragelin bidan iyadoona la sheegay in wasaarada arrimaha dibadda ee maraykanku ee maalmihii lasoo dhaafay ay ku dhawaaqday inay hay-adan kordhin doonto dhaqaalaha ay siiso ururada mexico sanadkiiowsoodirtawa taoo ay kaga codsanayso hay-adan inay ka noqoto maalgelinta ay u qoondaysay ururada aan dowliga ahayn ee dhaliisan dowladda afhayeenu hadlay hayadda horumarinta maraykanka caalamigaa ayaa dhankiisa carabka ku adkeeyey in maraykanka iyo mexiko uu iskaashi xooggani ka dhexeeyo waxaana naga go'an inaan la shaqayno hay-adaha kala duwan ee maxalliga oo ay ku jiraan bulshada rayidka sida aan wadno horumar loo dhan yahay ayuu sheegay madaxweynaha dalka mexico lobes ayaa horey ugu dhaleeciya kooxdan ay taageerto hayaddan qodobkeega sagaal iyo tobnaad ee xorriyatul qowlka iyo sidoo kale dadka reer mexico ee ka soo horjeeda musuqmaasuqa iyo isla xisaabtan la'aanta oo sannado badan ka warbixiye musuqmaasuqa iyo hufnaan la'aanta ka jirta maamuladii hadda jiray iyo kuwii ka horreeyey waaxda gobolka m c c i iyo sidoo kaleba qodobka sagaal iyo tobnaad si deg deg ah ugamay jawaabin cusiyada faallooyinka warqaddii ugu dambeysay ayaa timid maalme kadib markii madaxweynaha dalka mexico uu taageeray joojinta lagu baabiinayo hay-addan macluumaadka xorriyadda mexico wuxuuna ku doodin hay-ado badan oo madax banaani ay isaga xaggiisa ka soo jeedaan oo ay khasaariyaan hantida dadweynaha waxda arrimaha dibadda ee maraykanka ayaa sheegtay inay jiraan warbixinno lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan oo waddanka ugu dhimashada badan saxufiyiinta sannadkii hore maraykanka maraykanka ayaa soo jeediyey miisaaniyaddan boqolkiiba lixdan iyo saddex dhibic hal milyan labada kun iyo labaatan iyo afarta oo loogu talogalay wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kaleba haa-addan caalamiga taasoo ay yidhaahheen waxay noo suurto gelin doontaa inaan sii wadno horumarinta danaha qaranka maraykanka oo aanu horseedino adduunka wax ka qabashada ah caqabadaha caalamiga وهاك دا وضيال وحو قدب كاسين ودن بي وركي دهور نمو وات كده هاني سين مقبه هيا شكال تي في حل تمين تينا وردنا ووحو وركو يدين كي يمن يحارون تيادا مقالة دا نتكتيا وحانا وركي دي لسو عسيني يعني قو أحمد محمود عثمان أحمد كويش انتان دا وضيع الوركي موركي حيكو كل مدونو السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته